magaalada dekedda ee Maribo oo ku taala koonfurta Ukraine ayaa waxa wali ka socda duqeymo xoogan oo Ruushku u geysanayo. Ku xigeenka duqa magaalada Maribo ayaa hoggaamiyasha NATO ka codsaday inay ciidamo u soo diraan dalka Ukraine, isagoo sheegay in Ruushku aanu joogsan doonin ilaa uu dalkaasi ka dhigo meelna ma degana. Sidoo kale ay xasuuqaan dadka rayidka ah. Xiluulaha leh warbaahinta waxa uu yidhi waxa uu eegtahay in madaxda NATO aysan fahmin in Putin uusan joogsan doonin madaxda NATO way baqayaan. Tanina waa wax aad looga xumaado. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku xigeenka UK amba Ingiriiska ayaa sheegay in duqeymaha uu Ruushku ku hayo warshadda nukliyeerka ee dalka Ukraine uu yahay weerar halis oo aan ka feysasho lahayn oo lagu qaaday goobo nukliyeer ah, ayna tahay in dhammaan beesha caalamku ay si dhab uga hadlaan. Waddamo badan ayaa ka digay halista ka dhalan karta weerarkan, waxaanay sheegeen inay saameyn weyn ku yeelan doonto midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa dhankiisa ku baaqay kulan degdeg ah oo golaha ammaanka qaramada midoobay ay ku yeelanayaan magaalada New York si loo kordhiyo cadaadiska la saaray Putin. Geesta kale, aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ayaa si aqlabiyad u ansixiyey sharci ka dhana dadka wararka been abuurka ka faafiya ciidamada qalabka sidee ee Ruushka. Sharcigan hadda la ansixiyey ayaa arrintaasi ka dhigaya dembi ilaa 15 sano oo xabsi lagu mutaysan karo. Si kastaba ha ahaatee, duulaanka uu Ruushku soo qaaday Ukraine ayaa mid weli taagan, kaasoo sababay inay dhintaan nolosha dad badan. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.